السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحرين جنال كيغا مركلا السود وادا أدي يادا ومهسنتين وإذيكم هاد علنية دا وشدا واسنين أفري لباتنك بيش الشناد سنة كلابا كوني كوبي لباتنك وربحنا دا أنمانتي ديها يو حكم دا داد فربادنا يو حيسوي دينيين إن إيسان هلين لعكتي تكسري تانكا أو يحريين غرهانتي فدرالكا داد كنتو دا بدن وحي حريين بيش فبروري مركي لفروي لبي توان كيدي إلا يهدا ku dhawaad muddo 3 bilood ah lacagtooda taxreetaanka ee federaalka ma aysan helin sababo badan ayaa jira oo IRS taaysan lacagtaas u soo dirin qayb waxa ka ah in iyaga dhankooda mashquulka ku badnaa oo lacagtii stimulus check la gaar ahaan 1400 ay soo direyeen isla markaana ilaa iyo 5 jeer oo kala duwan ay soo direen shaqaalaha oo ku yar sida darteed ayaa waqti badan ay ku qaadatay inta badan sharciyan 22 maalmood gudahood qofka markuu taxreetaanka xareeyo waa in IRS ta ay qofkaasi lacagtiisa u soo celisaa sharciyan sida ah laakiin labadii sano u dambeeyay si cudurka coronavirus ka wadanka ka jiray dib u dhac weyn ayaa laga dareemay hadda ilaa 29 milyan oo qof ayaa wali lacagtoodii tax refundka ama lacagtoodii tax returnka ee federaalka aan helin ma ahan adiga oo kaliya inay lacagtu ka maqan tahay ilaa 29 milyan ayay ka maqan tahay IRS sidoo kale maanta twitterkooda waxay ku soo qoreen qofku in uu ka fiiriyo lacagtiisa website-ka IRS ta sidaan ognahay lacagtii 1400 markii la soo dirayay waxa aan idin sheegay qaabka qofku uu lacagtiisa u raadsan karo oo get my payment uu ka fiirin karo laakiin maanta sidoo kale dad fara badan ayaa waxay yiraahdeen bal sida qofka lacagtiisa federaalka tax returnka uu xareeyay oo u fiirsan karo bal noo sheeg dad fara badan ayaan ogeyn haddii dadka qaar ay og yihiin sida lacagtaasi loo jeegareeyo marka maanta waxaan rabaa bal inaan idin sheego qofku sida uu u jeegareyn karo lacagtiisa federaalka in ay processing ku jirto in la aan marka hore ku hormaro laba qaybood buu aad ka edi kartaa sida kuu muuqato in aad get refund statuska aad fiiriso iyo sidoo kalena in aad sidoo kale where is my refund labadaba waad samayn kartaa marka haddii get refund status aad ku dhufato waxaa kuu soo baxaya foomkan aad u jeedo qofku waxa uu gelinayaa social security-kiisa kadib waxa uu dooranayaa qaabka uu tax return-ka u xareeyey haddii uu single ku xareeyey kaliga single ayuu ku dhufanayaa hadduu maariyad ku xareeyey oo labo qof oo isqaba yihiin ay isku buuxsadeen oo si wada jir ay u buuxsadeen waxa uu ku dhufanayaa maariyad oo filed jointly inay si wada jir u buuxsadeen qofku sidoo kale hadduu uu maari yahay laakiin labada qof iyagoo isqaba haddana tax returnka ay kala buuxsadeen oo ilmaha ay kala qaybsadeen oo midba ku xareysta oo labadoodu ay shaqeeyaan markaas halkaas ayaad ku dhufanaysaa haddii separate ah tahay oo labada qof ay separate kala yihiin sidoo kalena separatekaas ayaa ku dhufanaysaa head of household haddii aad tahay qofka qoyska madaxda ka ah waa gabar horey isageed iskula joogan oo ay kala tageen oo haddii ilmaheeda korsato ama nin isagu ilmihiisa korsado oo gabadhiisi ay kala tageen waa head of household ayaa la dhahaa qofku widow hadduu yahay garoob ama carmal qofku siduu u yaqaana haddii uu yahay sidoo kale waa uu ku dhufanayaa marka qaabkaasi markaad meeshaasi aad jeegareyso kadib waxaad gelinaysaa lacagta kuusoo laabanaysay inta ay la ekeed waraaqaha qofka tax returnka kuu xareeyey ayay ku qoran tahay lacagta kuusoo laabanaysa inta ay la ekeed marka aad geliso submit ayaa leedahay kadibna waxaad ogaanaysaa in process ay tahay iyo sidoo kale in lacagtaadii weli aan la process gareen ama sidoo kale inay approve tahay oo la approve gareey halkaas ayaad ka ogaanaysaa where is my refund haddii aad ku dhufatana sidoo kale calaamada kale oo buluuga ayuu ku tusayaa oo kuu muuqato oo ah check my refund status kadibna waxa uu kuu soo saarayaa foomkii hadda aan ku akhrinayay oo kuu muuqda socialkaada geli qaabka aad u buuxsatay single married separate data head of household widow data kadib kali garay kadibna lacagta kuu soo laabanaysa intay la ekeed geli kadibna submitda halkaas ayaad ka arkaysaa marka dad fara badan ayaa arrintaasi isoo weydiisay darteed ayaan maanta idiin la wadaagaya dhinaca employment-ga haddii aan gobolka Florida ayaa maanta waxa uu ku soo biiray gobolada Republican-ka ee joojinaya lacagta unemployment-ga hadda 23 gobol oo ka mid ah 27 gobol ee gudoomiyaasha Republican-ka ay ka taliyaan amaba ay maamulaan hadda waxa ay ku dhawaaqeen lacagta unemployment-ga inay joojinayaan gobolka Florida maanta waxa uu ku dhawaaqay 26 bisha soo socota in uu joojin doono lacagta unemployment-ga $300 bisha September 6-deeda ayaa la filayay lacagtan inay istaagto laakiin ilaa hadda 23 gobol oo dhamaantood Republican waxay ku dhawaaqeen lacagta inay joojin ayaa goboladan idin muuqda ilaa hadda 4 gobol oo Republican ayaana wali ku dhawaaqin inay joojinayaan lacagta iyo in kala goboladaas waxay kaliyeen Massachusetts, Vermont, Nebraska iyo Maryland 4taas gobol ilaa hadda wax wara laga mahayeen inay lacagta joojinayaan iyo in kale marka sida muuqata hadda 23 gobol oo kamid ah 27 gobol ee Republicanka waxay ku dhawaaqeen lacagta inay joojinayaan ma jiro gobol Dimuqraadiya oo sheegay inuu joojinayo laakiin gobolka Connecticut ayaa waxa uu sheegay ilaa 30 bishan qofkii shaqo raadsada in ay siin doonaan lacag
laakiin ma aysan sheegin xilliga ay joojinayaan ama uu joojinayo gobol Connecticut oo ah gobol dimuqraadiya. Dhinaca arrimaha cudurka coronaviruska, kiisaska hoos ayuu sii dhacayaa, dhimashadu hoos ayuu dhacaysaa, dadka isbitaalka loo dhigayana hoos ayuu dhacayaan. Hadda 9 gobol oo ka mid a gobollada Mareykanka waxay ku dhawaaqeen 70% dadka qaangaarka ah ee ku dhaqan gobolladaasi in laga tallaalay cudurka coronaviruska. 25 gobol iyo caasimada DC-na waxay sidoo kale xaqiijiyeen in dadkooda ka weyn amaba hal kuur oo tallaalka cudurka coronaviruska ay qaateen dadkooda ka weyn 18% gobolna waxaa si buuxda looga tallaalay 70% cudurka coronaviruska. Gobollada marka 9 ah ee iska tallaalay 70% dadkooda cudurka coronaviruska si buuxda uga tallaalay waxa ay yihiin gobollada dhinaca waqooyi bari ku yaala Connecticut, Maine, Massachusetts, New Hampshire, New Jersey, Rhode Island iyo Vermont, halka sidoo kale gobollada Hawaii iyo New Mexicana ay dhinaca westiga ama galbeedka ay ku yaalaan. Marka 9 gobol 70% dadkooda si buuxda ayay uga tallaaleen. Shalay, kiisaska waddanka laga helay 12,853 kiis ayay ahaayeen, dadka cudurka u geeriyoodana 190 oo keliya ayaan. Gobollada qaar maba jiraanba shalay dad cudurka ugu dhintay. Marka waa markii ugu horreysay oo dhimasho noocaas waddanka laga soo tabiyey in ka badan muddo sanada ilaa iyo bishii Maaj ee 24-deedii sanadkii 2020. Marka sida muuqanaysa, hadda 25 gobol dadkooda 18 ka weyn si buuxda ayay cudurka uga tallaaleen. Hadda 163 milyan dadka badan ayaa waxa ay qaateen ugu yaraan hal kuuro oo cudurka coronaviruska, dadkaasina waa dadka waddanka ku dhaqan. CDC-da ayaa waxay soo saartay maabkan amaba xogtan idin muuqata 2 January ee sanadka 2020, sawirkan idin muuqda, sidan ayaa waddanku gaduud u ahaa cudurka coronaviruska oo fara ba-aan ugu hayay. Laakiin 19-kii bishan May, sawirkan kale oo idin muuqda, sidaad aragtaan, inta badan waddanku gaduud ma ahan oo cudurkii waa uu kasoo bogsaday. Marka CDC-da ayaa sawirkan dadka la wadaagay. Sida idin muuqatana, hadda waddanku waa uu kasoo kabsanayaa cudurka coronaviruska. Marka labadan sawir aad isku eegtaan, kii 5 bilood ka hor iyo midka hadda, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waxaan ognahay in horaantii bishan hay-adda FDA-da iyo weliba hay-adda CDC-da labaduba ay ogolaasho siiyeen shirkadda Pfizer tallaalkeeda in la siin karo caruurta u dhexeysa da'doodu 12-15. Hadda CDC-du digniin ayay soo saaraysaa caruurtii la siiyey tallaalka qaarkood wadna xanuun ayaa lagu arkay waalidiinta Soomaalida. Waxaan leeyahay ha ku degdegina, bal hubiya dhakhaatiirta caruurtana kala tashta intaadan caruurtiina aadan tallaal siisina. Waxaa la leeyahay inta badan caruurta wiilasha ayaa lagu arkayaa wadna xanuunkan marka la barbardhigo dhanka gabdhaha, iyadoo sidoo kalena ay muuqanaysa marka tallaalka la siiyo 4 maalmood kadib in xanuunkan lagu arkayo. Hadda 26% waalidiinta waddanku waxa ay leeyihiin bal waan sugaynaa sida xaaladu isku bedesho oo ma tallaaleyna caruurteena, halka 25% ay sheegeen sidoo kale caruurtooda in ay tallaali doonaan. Hadda waxaa mar kale soo cusboonaaday muranka ku aadan halka asal ahaan uu ka yimid cudurka coronavirus. Waxaan ognahay in la leeyahay cudurkan waxuu kasoo farbaxsaday shaybaar ku yaala gobolka Wuhan. Dowladda Shiinuhu ay diiday markay khubaro ka tirsan hay-adda caafimaadka ee WHO ay tageen dalka China in ay tagaan goobaha ama macadkaasi ay galaan oo baaritaan ay ku sameeyaan madax bannaan. Hadda sidoo kale wargeyska Wall Street Journal ayaa wuxuu leeyahay sirdoonka caalamku waxay ogaadeen in shaqaale ka shaqeynaya ama baarayaal ka shaqeynaya macadkaasi Wuhan ku yaala ay xanuunsadeen oo isbitaal la dhigay bishii November ee sanadkii 2019. Waxaan ognahay dowladda Shiinuhu inay ku dhawaaqday cudurkan inuu yahay coronavirus dhammaadkii bishii December ee sanadkii 2019. Marka waxaa loo maleynayaa inuu si lama filaana cudurkan uga soo farabaxsaday shaybaarka Wuhan oo halkaasi ku yaala. Ilaa iyo hadda sidoo kale muranku waxa uu ka taagan yahay cudurkan ma xayawaan ayuu ka yimid kadib ayuu bini'aadamka u gudbay mase sidoo kale meel kale ayuu ka yimid. Arrinta muran ayaa mar kale kasoo cusboonaaday ayaan dhihi karaa. Aqalka cad maanta fayaga aqalka cad Jen Psaki waxay sheegtay in dowladda Mareykanka ay taageerayso in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo halka asal ahaan cudurkan uu ka yimid, iyadoo sidoo kalena xaqiijisay inay doonayaan xogta dhabta ah in caalamku ay ogaadaan cudurkan si looga hortago mustaqbalka cudurro kale oo hadda sii faafa. Marka waxaa la leeyahay 3 ka mid a shaqaalaha ka shaqeynayay shaybaarka ku yaala Wuhan ayaa waxay xanuunsadeen bishii November ee sanadkii 2019, xitaa isbitaal ayaa la dhigay. Ayaa leeyahay dowladda Shiinuhuna dhammaadkii bishii December ee sanadkii 2019 ayuu ku dhawaaqday cudurkan coronaviruska. Waa markaas inta badan caalamka uu cudurkani u gaaray. ugu dambeyntiina maalinta beryaha waxay ku beegan tahay sanad guradii koowaad ee markii George Floyd lagu dilay 25-kii bishii May ee sanadkii hore 2020 magaalada Minneapolis, gaar ahaan Ted 8-kii Chicago oo aan booqday toddobaad ka hor markii aan tagay magaalada Minneapolis. Waxaa hadda sidoo kale maalinta beryaha loo dabaaldegi doonaa sanad guradiisi koowaad ee kasoo wareegatay dilkiisa. Mudaharaadyo ayaa 3 maalmood mudaharaadyo nabdoon ayaa waxay ka dhacayaan Washington, Minneapolis iyo meelo kale oo ka mid ah waddanka, iyadoo sidoo kalena dilkiisa uu kaga dhaliyay waddanka in isbeddel lagu sameeyo booliska. Waxaa la filayay in sharciga loogu magacdaro George Floyd Justice and Policing Act
oo aqalka hoose ay meel mariyeen bishii maaj in sanadka uu meel mariyo islamarkaana maalinta beri ah oo sanad guridiisa ku beegan uu madaxweyne jo biden uu saxiixo, laakiin aqalka sanadka oo 2020 ayaana weli heshiis ka gaarin xilliga la ansixinayo sharcigan loogu magacdaray george floyd justice and policing. laakiin in ka badan 30 gobol oo ka mid a gobollada maraykanka ayaa waxa ay soo bandhigeen ilaa iyo in ka badan 3,000 oo sharci oo la xiriirta dib u habeyn lagu sameeyo booliska, waxaana ka mid a in la mamnuucay in qoorsigaarada lagu qabto dadka iyo sidoo kale in qoorta sidoo kale laga cadaadiyo. Waxaa sidoo kale ka mid a in la ballaariyo ciidamada booliska kaamarooyinka ay xiran yihiin iyo sidoo kalena in wax laga bedelo in awood loo isticmaalo qofka markay ciidamada booliisku ay gacanta ay ku dhigaan. Sidoo kalena waxaa aan ognahay in askarigii lagu helay dembiga inuu dilay george floyd 20-kii bishii hore ee abril in hadda uu yahay xukun suge oo 25-ka bisha soo socota la xukumi doono, kadib markii kiiskiisa uu muddo 3 toddobaad oo dacwadiisu maxkamadda ka socotay 45 markhaatina la dhegaystay. Madaxweyne jo biden ayaa maalintii beri ah wuxuu aqalka cad kula kulmi doonaa qoyska george floyd, iyadoo weliba uu kulankaasi noqon doono mid qaasa oo brifad oo kaamarooyinka aan loo ogolaan doonin. Kulanka madaxweynuhu waxa uu la yeelan doonaa in gabadhiisi yaraad ee 6 jirka ahayd ee george floyd uu ka geeriyooday ee jiana floyd, labada walaalaha ee la dhalatay oo la kala yihaahdo filonis iyo trans, iyo sidoo kale walaalkiis oo la yihaahdo bridget. Waxaa sidoo kale kulanka ka qayb geli doona in adeertiis oo la yihaahdo brandon william. Waxaa sidoo kale kulanka ka qayb galaya haweeneyda dhashay gabadha 6 jirka ah ee george floyd uu ka geeriyooday oo magaceeda la yihaahdo roxy washington. Madaxweynaha marka berri ayuu kulankaasi qaaska la yeelan doonaa qoyska george floyd, iyadoo sidoo kalena hadda wadahadalka aqalka senatka uu meel wanaagsan marayo in la meel mariyo sharcigan loogu magacaabay george floyd justice and policing act oo aqalka hoose bishii maaj ay meel mariya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warbixinadii aan maanta idiin soo ururiyey. Intaan mar kale kulmi doonna waa saaxiibkiin cilmi waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.